odayaasha dhaqanka ismaamulka gaarisa iyo taliska ciidamada difaaca dalkani kenya ayaa yeeshay kulan looga hadlayay waxkaqabashada rabshadaha iyo weerarada al-shabaab ay ka geystaan deegaanadani kulankan ayaa ka dhacay ismaamulka gaarisa waxaana kasoo qaybgalay ganshalevenzet ongele iyadoo looga hadlayay xal uhelida weerarada al-shabaab iyo waliba sidii kor lagu qaadi lahaa xiriir isgaarsiineed oo dhex mara laamaha amniga iyo waliba dadka deegaanka venzita ayaa kulanka ka sheegay in loo baahan yahay qadad isgaarsiineed si kor loogu qaado macluumaadka la xiriira weerarada ururka al-shabaab ay ka geystaan deegaanka loona fududeeyo xiriirka dhex mara haydaha amniga iyo waliba dadka deegaanka dhanka kale odayaasha ayaa sheegay in weerarada al-shabaab ay ka geysan jireen gobolka ay yaraadeen kadib markii ciidamada difaaca dalka la geeyey waxaayna rajo wanaagsan ka muujiyeen ammaanka gaarisa al-shabaab ayaa horey weerar u geystay deegaanada gobolka waqooyi bari iyadoo kan ugu khasaaraha badnaa uu ka dhacay ismaamulka gaarisa ka oo lagu qaaday jaamacadda gaarisa maryantobane don t v gobolka waqooyi bari kenya